taliska ciidanka socdaalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo goor dhaweeyto soo saaray war saxaafadeed isla markaana warbaahinta u kala diray waxay ujeedadiisu ahayd wargelin iyo digniin waxaana lagu yiri taliska guud ee ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ku wargelinayaa ajaanibka sida sharci darrada u jooga dalka jamhuuriyadda Soomaaliland inay kaga baxaan muddo 20 cisha oo ka bilaabmaysa 18ka bisha 7aad sanadkan 2022 oo maalmada birita isla markaana ku eeg 17ka bisha 8aad ee sanadkan 2022 sidoo kale war saxaafadeedkan waxa lagu yiri waxa lagu wargelinayaa shirkadaha hay'adaha iyo ganacsatada ay ka hawlgalaan shaqaalaha ajaanibta inay u shaqeeyaan oo kula ajaanibka iska dalku jooga saxa fiisaha ama qaxoontiga waxa sidoo kale war saxaafadeedkan lagu digay lagu yiri waxa lagu digayaa goobta ganacsi shirkada ama hay'ada lagu helo shaqaale bila sharci ku jooga dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka shaqeynaya meherodahooda inay ka qaadi doonaan talaabo sharciga waafaqsan mulkiilaha goobtaasi si kastaba ha ahaatee war saxaafadeedkan ka soo baxay taliska ee ciidamada socdaalka jamhuuriyadda Soomaaliland lagu ma sheegin ajaanibka hore xukuumadda Soomaaliland ayaa deegaanadeed uga saartay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag oo muddo 20 sano ah ka ganacsanaya deegaanadaasi balse lama oga in dadka Soomaaliland laga saaray ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada kale ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland isku soo wada duuba Soomaaliland deegaanadeeda waxa mudooyinka u dambeeyay buux dhaafiyay ajaanib badan oo ka soo cararay colaadaha ka taagan dalalka Suuriya iyo Yemen iyo qaxoontiga kale oo Soomaaliland ka soo gala dhanka Itoobiya kuwaas oo shaqooyin kala duwan ka haya Soomaaliland isla markaana qaarkood u tahriibaan dalalka Saudiiga iyo Yemen iyagoo bartilmaameedsanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland halka shirkadaha dhismaha ay mudooyinka u dambeeyay iyana shaqaale ajaanib ah ku soo daad gureynayaan Soomaaliland kuwaas oo badiba shaqooyinka ka saaray dadkii murqmaalka ahaa ee aan xirfadoodu sarreyn ee shaqo maalmeedka ay qabsadaan ku masruufan jiray qoysaskooda hore xukuumadda Soomaaliland ayaa go'aamada ka dhana qaxoontiga soo saartay balse may fulin waxaana la wada sugayaa go'aankan ay soo saareen taliska ciidamada socdaalka jamhuuriyadda Soomaaliland bal inuu noqdo hal bacaad lagu lisay sidii go'aamadii hore iyo inuu fulo warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Ku soo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom. Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Shubo hal dollar oo hel 1 GB iyo bad data ah. Qadimista todobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo hal dollar oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah. Ku shubo 3 dollar oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo 5 dollar oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo 10 dollar oo hel 50 GB oo data ah. Ku shubo 15 dollar oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo 20 dollar oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah. Garaac dollar xidig 8 8 5 4 ama shilinka xidig 2 2 5 4. Ka faa'iideyso qiimo dhimista ballaaran ee ku samaysay shirkadda Telesom. Tayawa Telesom.